siya Daud waxa uu ku soo beegmay xilli baahi weyn aanu qabno nabadda daris wanaaga iyo walaalinta beelaha Soomaalida dhexdooda iyo waliba qoomiyadaha ood wadaag ku ah manaqadan aynu degannahay bariga Itoobiya marwooyin iyo mudanayaal waxaan ku jirnaa xilli adag oo ay waajib nagu tahay inaan ka shaqayno walaaltinimada isjacaylka iyo isisaamaxadda beelaha Soomaalida dhexdooda iyo weliba qoomiyadaha walaalaha taasoo aad ugu rajo weynahay inuu ugaasiya Daawud uu ka ciyaari doono kaalintiisa ugaasnimo iyo aabbanimo ugaas waxaa ku yaalla inaad midayso beesha Soomaaliyeed oo dhan ugaas Soomaaliyeed baa tahay ugaas bariga Itoobiya oo dhan baa tahay waxaa lagaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed midnimadiisa ka shaqayso waa mas-uuliyad weyn ugaaska iyo beesha burburana waxaan leenahay dadkii Soomaaliya horena mideyn lahaa inaad noqotaan idinkuna oo dadka walaalaha ay deegaanka wada degan nabadooda iyo midnimadooda aad ka shaqaysaan annagu haddaannu odayaashii nahay waan la shaqaynaynaa ugaaska waan soo dhaweynaynaa midda labaadna burburo ugaas waa ugaas Soomaaliyeed waad soo doorateen si khaasa ugaas burburu yahay laakiin ugaasyada Soomaaliyeed uu ka mid yahay waa curadkii Soomaaliyeed waa ugaaskii la hogaaminayay si aad gabayada lagu sheegay ugaaskii dareed weeye waa ugaaskii Soomaaliyeed curad Soomaaliyeed hadduu yahay isaga annaga naga wada weyn marka in ugaas Soomaaliyeed noqdo wey burburo waa garabkaygi waa beeshii aan dadka isugu dhaweyn Soomaali markii la yiraahdo waa beeshii aan isugu dhaweyn inay maanta ugaasiga iyo ku calaama saarinaya waa ka soo qayb galaani farxad weyn iyo sharaf bay maanta ay tahay waxaan rajaynayaa sidii aabayaasha nooga tagay ugaas xasan iyo ugaas guud sidii u wada shaqaynaya allah u naxariistay si ka fiican inaan wada shaqayn doono insha allah ayaan rajaynayaa ugaaska waxaa lagu ducaynayaa kii nabadgelyada ka shaqeeyo midnimada ka shaqeeyo wadajirka ummadda soomaaliyeed iyo qoomiyadaha lagu nool midnimadooda iyo walaalnimada ka shaqeeyo allah ka dhigo allah ka dhigo inteenna dembideena allah dhaafo dembi waalideedena allah dhaafo ceebeena allah asto maanta xafladda intaan laga dadka intaan laga kasoo qayb galay waa xaflad weyn ilaahay ha barakeeyo ugaaska kii ilaahay barakeysan allah ka dhigo kii ummadda soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda burburaba kii anfaca allah ka dhigo kii ummaddeena waxu qabta allah ka dhigo magaciisa kor allah u qaado samada laga doortay walaalayaal midnimada adkeeya wadajirka adkeeya gurguraabagaga maddan rabbinidiniyaaga maddu caalamnidiyaaga maddu waljalaysnaawo ugaasa midkigana jenne hanama qabaju ha rabbi sadaatu rabbigaagu tunduwaayi takka gurguraan angafanooleet angafooromoot soomaalinii jooromoos takka miti dhiiga tokko wala dhiiga tokko walbeeku nu haagodu wala dhiiga tokko walbeeku nu haagodu waljalaas nu haagodu wala walkabaju nu haagodu yaaki subhaana rabbikaa ayaa jurjuru waxay doorteen ugaasiyaad Daawud Cumar.